السلام عليكم قدوميها اللي معنا الشرفت له ما تضادا واسكرارا صدح ضادا أدو العلوس بادوش الله يسكسارا حلو معنا ده واحد مودع صفقاس إن لما دي السنة قدام بيسيد ضد بدن عانا يفرحين قف كستابه وحورانا يا مانت عاد بانو فرح سنة ميتا خوبك برنامج قولي هاي قدية شوكتو أو دستوري أو كر شوكتية هاي ده دولة ده أنا ما بقبل إن أنت قدي الله صاروا وقت اللي أقوله ميو برنامج قدي قولي هاي قدية أمنية يا أرمها قدها مرا أركو إدي دن إن لا حساب ما هاي ده دولة ده قدية ده إيه حلو بعندنا واحد مدين يجي يستقينا يا قاب لغو ديدي إن حكومة دلالة حساب تما أنا وما قرانا يميلي كتشورتو ميدا مركز لغو سوعل علينا يا أمنيغا إن دقال كلا سياسة دينا يو قواريج تلغو لتشرو وحي آد أن يتشبين إسا إيدا كا فوري مها هوري تشوغا نفتو ده إنو هوريا إن دل كان أمني يحور كاليغا وحدو ماليسا إن حالدو إتهاي وحيحن بحاوالة هادي إسلاني داريق أسكو كفتو حالوران أيا حكومة دا تشبسي مين إنك مسؤولية دي نسارنين مين إن بيالها استغال أيا يددك نباتاتو هايسو إنو متلينو إنو كسو تشيدي إنك متلات إنو موحا إتهاي وون إنتين بارلمان كان نمادنو إنو إنو وحدالي عينو qof kasta oo xildhibaan ah oo mas'uul oo halka jooga waxay mas'uuliyad ka saaran tahay amniga dalkan arrimaha bulshada shacabka dhibaateysan waxay mas'uul ka yihiin inay dadka isleynaya ee culadaha in ragadiyeen qabaailka ah dadka ehelka ah dariska ah in la kala dhaxdhaxaadiyo in wanaag lagu kala dhaxgalo mas'uuliyadana saaran mas'uuliyadeenu ma aha inaynu golaha shacabka nimaadno إنه عدة لعنة مقدوميها هاتو أما حكومتها هاتو حكومتها إنها كرشوكتين كله إنها إنه لو قبها هي هاي إنه إن لحسابتنا أو قدية دا دستوريك أه شوكتين أه برلمان كوليه لحسابتنا ما عدي داني نمي تشوكتو فاضلا يان لسور دا حقالين من ملتاريك مساكين تا أه فرميها تاقين كتشرا نفرني بدا أمد الصومالية أولي مانا إريروه دي كتاقي إنه هذا عقبه فردنا إنه بابور وضعنا إنه عيداني لإلالينا إنه قريهنا إنه كسو توسنا إنه سول بسنة بارمان كسو فردسنا يالا سياسة دين سياسة يالا قليني نيوچمنا يالا قليني سياسيين بينونا هاي وحن حالكن قوة تاقنا الكوة هالينا هو سياسة أمنيقا هديئا وحبا لو ترينين كرقاس فريمها فردية ووحبا إذن ترينين هاي سو قليني لنا سياسة وما هتسنتين أبو ما سنتح اللي بان عبد الرساق حسن لوكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيا شرفت لي بحث الصحافة دا هولو دينا دا قولها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan la qabaa bogaadinta xildhibaanadii ugu horeeyay in maanta la keenay golihii arin masiiri ah oo taabanaysa ummada Soomaaliyeed iyo dalkanba marka taas bogaadinta iyo mahadcelinta ayaan la qabaa waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad ummada Soomaaliyeed inuu ka saaro colaadaha iyo khilaafka soo noqnoqday dalkeena uu noo dhigo dal barwaaqo nabada nabada waxaan ognahay waa la dhalaa cadaaladda dhasha hadaan cadaalad jirin nabad jirin mayso dalkeena waxaan aaminsanahay 30 sano waxyaabaha ilaa ay hadda dawladnimadeenu ay u dagilaado inay tahay cadaalad darro hadii aan la isla xisaabtamayna cadaaladu ma iman doonto marka waxaan boorinayaa la xisaabtanka iyo shaqadana loo idmaday in si aan u gudano waajibaada mudanayaal marka koowaad waxaan tacsiin u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo askartii ku dhacan ku dhaawac ku dhimatay kuna dhaawacantay caabud waa dhacdadii ka dhacday sidaan ogsoonahay mudanayaal
dalkeen isagoo la daala dhacayo arimo duruufo amni iyo xaalado nololeed oo qallafsan waxaynu halkan ka xinsixinay 2 sano ka hor xukuumadda oo u tiirkooda koowaad ahaa amniga 6 tiir ayay ino keentay ka koowaadna wuxuu ahaa amniga waxaan aaminsanahay xukuumadu tiirkii koowaad inay ku dhacday inta la gaarin may shantii kale haddaad fiiriso dagaalada dalka ka socda oo ay ugu horeeyaan argagixisadii oo weli dhiig daadinaysa haddaan fiirino dagaal beeleedyada dalka ka jira qaybo ka mid ah haddaan fiirino dhalinyarada soomaaliyeed ee laashashka wadata iskuna biibaynaysa maraakiibta shisheeye ee badda maraysa iyaga oo nolol raadinaya haddaan fiirino Itoobiya oo sheeganaysa dhulkeennii haddana ay ciidamadeedii joogaan ganacsigeedii socdo diyaaradaheedii imaanayaan safaaraddeedii wale ay shaqaynayso oo adeegi samaynayso waxyaabahaasoo dhan markaadkeeda u gudanno in horta wasiiradaas shaqada ala halkan la keeno heshiisyadii ay galeenna halkan ay keenaan shaqada koowaad inagu isla xisaabtanno hagaajino waxyaabaha hortiminta inoo leh ayaynu markaa odhan karnaa shacabka soomaaliyeed iyagana xisaabtan baa looga baahan yahay arrinta xasaanadda xildhibaanadu waxay ku qoran tahay xeerosaadka iyo dastuurka iyaga ayaa xildhibaanada xasaanadooda siinaya iyaga ayaa ilaalinaya waxaa waajib ah in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo haddii fanaaniintii miisaaniyadooda halkan aan ka ansixinay ee waaberi ay xildhibaanadii soo caayayaan heesan u soo tirinayaan mudane guddoomiye waxaan aaminsanahay xildhibaanada xasaanadoodii inaan la ilaalin waa in lagula xisaabtamaa cidda jabisa xasaanadda xildhibaanada iyaga ayaa mataqaanaa mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeya gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa guddiga la magacaabay inay si dhab ah u baadhaan kiiskan hubka intaa leeg ee dalka soo galay ee aan social media ka aragnay ilmo yaryar oo aan 10 sano gaarin oo ku ciyaaraya hubka halista ah jawaabtii ay lahayd ayaan ka sugannaa guddigaas inay golahan keenaan oo soo celiyaan inta golahani furnaa ilaa 5 guddi mise 10 guddi baa la magacaabay hal guddi oo golahan wax ku soo celiyaan maanaan arag waxaan doonanaa mudane guddoomiye guddiga saartay arrinta halkan inay ku soo celiyaan jawaabtii loogu habboonaana ay nagu soo celiyaan sidoo kale waxaan aaminsanahay in iyadana hal loo helo hubka dalka yaalla sidii loo diiwaangelin lahaa oo aynu la bilaabo in la diiwaangeliyo lana ogaado meelaha u kala yaalliyo sida loo kala hakaysto iyo qaabka loo xakamayn lahaa qodobka u dambeeya waxaa mudane guddoomiye waajib ah dalkeenna haddii la rabo inuu dego wax walba waxaa sal u ah isla xisaabtan golahan waxaan jeedinaynaa doodayada maanta in la noodgareeyo wasaaradaha ay qusayso arrintana in halkan la keeno waana mahadsantihiin xildhibaan dayaha dhowr jeer iga codsaday in point of order la siiyo arrintan ku saabsan marka waa asigaa siinaynaa ilbaanad warkoodana maqlaysa waana dastuuri point of order macnaheedu wuxuu yahay sukarka bilaabin adeegsu point of order toosina la yidhaahdaa hadal arrinta saas saas loo dhigay saas aan u arkayaa waay hadalkii aadiga ahaa saas kuma qaadan karo la soco mudane guddoomiye waa mahadsan tahay point of order xildhibaanada sharaftana waan salaamayaa arrinta oo hubka lagu soo celceliyey sideedaba hub sharci darro waaye inuu dhacan shacab galo ama dhooj cadaa lagu qaato ama caabud lagu qaatee hubka sidiisaba sharci darro waaye haddaana tii dhooj cadda mooshide iyo in la soo celiyo iyo guddi loo saarin kanna hadee in lasi dhaafaan qababa aan dadka lagu dhibin guddoomiye waa mahadsan tahay arrinta xasaanadda guddoomiye madaale waxaan u malaynaa waa lagu lalaabtay baarlamaankiina wuxuu noqday maqaayad biibita ah oo golo walba warqadina soo qortay maanaysa leedahay ajendaha lagu daro ahaw wixii sharadaraa waa joojinaynaa point of order waa ka gudubtay joog markaa halkaa istaada lagu siinaya joog ka joog ha waa lagu siinaya mahadsan Malik Cabdallah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh
بسم الله الرحمن الرحيم marka koobaad horta waxaan rabaa inaan u hanbaliyo oo aan halkan hanbaliyo ugu diro ciidamada Jubaland iyo ciidamada xooga dalka ee ku sugan Jubaland guushii ay maanta u soo hooyeen ummada Soomaaliyeed ayagoo cashir aan hore loo arag u dhigay qawaarishta waxa halkan baaq ugu diraya dawladda federaalka in ay garab istaagto maamulka Jubaland sidii ay u garab istaagtay maamulka Galmudug iyo dagaalada ka socday Hirshabeelle si la mid ah waa inay u garab istaagto maamulka Jubaland sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee xilibanada waa inaan garab istaagna dadkaas cadawga la dagaalayo dagaalamayo Soomaaliyeed waxaan rabaa arinta hubka wax badan ayaa lagu soo celceliyay meel kale inaan idinka tusaan jeclaan rabaa aan jeclaan lahayn xilibanada sharafta leh halkan joogo arintan waxay soo socotay dhowr ilaa iyo dawladdi dhexe ee dalkan ay burburtay waxay tiilay United Nations Security Council ka tiilay markaan ka soo baxan ciyaarta halkan ka socoto iyo in dhibaatada nooga imaa karto arinta hubka waa arin international ah oo sida la socotaan dalkan international arms embargo saarnet dawladdan hadda joogto iyo kuwii ka horeeyayna waxay ka shaqeynayeen in laga qaado dalkan waa nasiib darro maanta in dalkii si sahlan ayadoo bilooyin ay ka soo wareegatay waa fadeexo waa khiyaano qaran in maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darro dalkii soo galay arintan oo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscazilaa laakiin wax iscazila uma jeedo insha Allah mooshinaya halkan imaan doona u jeedaa waxaan ku baaqayaa in arintan baaritaankeeda aan la yareysan waa arin international ah sida la socotaan dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa fashil ayaa meeshaas ka dhacay qiyaano qaran ayaa ka dhacday dadkii ku lug lahaa ama dawladda madaxdeeda saaxiib la ahaadaano ama ganacsato kale ahaadaano waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo cadaaladana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay qiyaano qaran oo dalkan dib u dhigaayo waxaan la soconaa si lamid ah adduunyada isbeddelay inuu ka dhacayo sida dalka Mareykanka hadda nin baa loo badinayaa inuu soo noqonayo ma haysanaa xukuumad leh capacity ay ku akhrin karto waxyaabaha caqabadaha dalkan ku soo foodlay ma u malaynayaa aniga wasiiro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay anagoo og in bilooyin hub sharci darro uu soo galay waxaan u baahanahay dad capacity leh la xisaabtami karo adduunyada kale dalkaana wax u qaban karo taas hadii aan ka soo tago arinta dagaalada sokeeye sida la socotaan hadda 10 gobol ayaa waxa ka taagan dagaal beeleedyo taasne waa fashil aanan hore u jirin waana wax cad in beelahi ay hadda isubaynayaan ayagoo ku marmarsiyoonaya shabaab isku diyaarinaya dagaalkooda laakiin dagaalka dhabta waa ayaga inuu isku diyaar garoobayaan shabaabkiina ka dhex faa'iideysanayo ayaga inuu isku tuuro shabaabna way ku guuleysatay arrinkaas waa xaqiiq jirta waay haddii la rabo in hore loo socdo waa inuu isbeddel dalkan ka dhaca maadaama meel walba lagu fashilmay anu sidaan arko waxa soo hartay arrinkan xasaanada xilibanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyay in xilibanada xasaanadoodii hoos loo dhigay horta anaga xasaanadeena wax hoos u dhigi kara ma laha anaga aan ahayn anaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeena gudano wasiirkii arrimaha gudaha uu fadhiyaa gudoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero wuxuu xilibanada ugu gafay inuu sheego anuu barihan saxaafadan ka hadlayay waxaa la yiri xilibanow maxaa kugu dhacay laaluusha la qaatay kan waa Ethiopia loo shaqeeyay Ethiopia waa cadowga dalkan anagu laaluushna ma qaadano laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxna loo soo doortay waxaan ka shaqeynaynaa danta qaranka danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku beelnahay ma jirto qofkii xilibanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib anaga dhanna saaran inaan qabanno sidoo kale waxaa la socotaan adduunkii uu hormaray artificial intelligence iyo technology isku bedelay waxaaba u fiican muqdisho
gudoomiye gobol ama gobolkan banaadir oo dhalinyaro adduunka cusubna la jaan qaadi karo og meelaha boolaha oo biyaha ku jiraan ka hagaaji karo anuu waxaan deganahay dhulkaas number 4 aan deganahay number 4 roob yar markuu doow wadooyinkiina xirma qofna kuuma ma karo qofna uma tagi kartid marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay waa nasiib darro in xilibanada lagu sheego dad ka soo horjeedo dagaalka shabaab lagu la jiro adigoo og anaga dagaalka shabaab inaan nafteena u hurnay oo halkaas aan aadnay haddana insha Allah Jubbaland aan wadaadi doonaa inaad dulkaas laga xoreeyo waa maadsantihiin mar labaad mar saddexaad aad baa u maadsantihiin xilliba xilliban daahir amiin jeeso xilliban waa ku siin doonaa si horti qofkaana hadlee بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما هالسنة قدومية بارلمانك شرفت له أنا سنة جيسنا وحير مركو قور رئيسو عن تعسيو الدراية شعبك يعيد مضي كوغيريو ذي هوكي شرع درهضاها حتك كصوت اللابي وحاربا مدنو قدومية hubka hortiisa bayale gudoomiyo xukuumadda waxay ahayd hadii anaga ay naga qarisay inay adiga ka qarinno aadna la soo wadaagto waxa su'aal ah oo la raba qeyri ma maqlin warkaaga qeyri kalimadaas aniga ma maqlin dad helbaana qosolkood un baa maqlaama maqlin gudoomiyo markii ugu horeysay dawladdi ama xukuumadi haday adiga anaga naga qarisay inay adiga ka qarisay ma aheen sababtoo waxaan kugu tuumaynaa in in badan ad xukuumada adiga difaacdo baarlamaanka dhexdiisa arintaas oo muxuu ahaay hubka waa in la hela iyadoo laga bilaabayo yaa iska lahay hubka ciidankeena waday ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa waday xadka inuu ku qabteen aleer xadka handay ku qabteen inay xadka ku celiyaan hadii wadanka la soo gelinayeen xoog badan iyo ciidan badan lagu soo geliyo ayay ahayd horta dadka waday iyo dadka hubka soo geystay hadii nin ganacsadaha ciidankeena ay difaacayeen ciidan aan isku halayna ma jirabo sababtoo ah ciidankii anaga aan lahayn inuu ganacsado oo waliba muxuu ahaay hub sharci darre uu wato uu soo adeegsado oo soo tahriibo soo geliyo gudaha hub sharci darre lagu soo keenay qalad waa haddii sida iyaga ay sheegeen ama aan ka maqalnay banaanka waxaan in hubkaas ay xadka ku qabteen haddana waxay ahayd in xoog badan iyo ciidan badan la qabto ama xadkaba lagu celiyo xadka Itoobiya uu naga soo galay lagu celiyo laakiin hubka ciidankeena yaa ku dhintay shacabkeena iyo ciidankeena ayaa isdilay cid laheed hubkaas lama yaqaano waxa waaye arrin aan xataa loo sheegi karin ilmaha yaryar oo hadda dhashay annaga iska dhaaf annaga in loola sheegay waxaan rabnaa oo aan garab taagannahay oo aan daba soconnaa hubka ciddii lahaa 24 saac oo soo socdo dowladda hubkaas hebelaa soo geliyay inay tiraahdo ama annaga soo gashanay inay tiraahdo hadday dhihi waayso dawladda iyada balaag muxuu ahaay balaag market wax ku soo ku sameeyso dawlad balaag market wax ku sameeysinaysana ma difaaci karno anagu hilaac maalintiisa la arkaa anagu waxaan rabnaa in wax daah furun dawladda in haday hub soo gadanayso cun qabtayntii hubka naga la qaaday waxaan soo gadan karnaa diyaarado waxaan soo gadan karnaa hubku ugu waaweyn adduunyadu laakiin hub oo qeyru sharci ah la leeyahay sharci ma aha askartaynina ay ku dhamatay askariga dhimanayo intaasoo sanaa la tababaraay hubaa la siiyey dharaa loo geliyey qarankan cashuurtiisa mishaar u ah in qof ganacsadaha u shaqeeyo oo suuqa madow wax ku soo gashanayo wax loo qaadan kara maaha waxaasna madaxweynena nooma sheegi karo ra-iisul wasaarena nooma sheegi karo adigana waa lagaa qariyey marka intaas waxaan rabaa in sida uu dhaqsada badan leh hubka ciddii iska laheed
إن نولو سو شيغو أيان ربنا سيال لولو حسابتم مولو قدومي واد ما سنتهي أرنت الدقال الله بيلا دقال كبيلها واد دقال آدي آد وقريبن وإنت بضن وحياوها دتك هوريين أي كمديهين شباب شبابك كمدي دتك هوري دقالك meelaha ay ugu badan yihiin waa meelaha ayna shabaab haysan ama anaga lagu xumeeyo oo dawladnimadeena lagu xumeeyo ama ha noqoto in muxuu ahaay anaga inaan meeshii maamul laga sameyn lahay oo dadka kala ciliyo oo dadka daryeel laga sameyn lahay inaan dayacnaa noqoto meelaha dagaalka uu ku dhaco waa meelaha shacabkeena anaga aan ka xoreyna shabaab waxaan qaba marka dawladdu meelaha dagaalada ay ka socdaan maamul adag iyo garsoor adag hagaajis oo kala ciliya dadka hadii meeshii aad xoreeyso shabaabkiina ay muxuu ahaay aad ka xoreeysi ay rabaan shacabki inay isku dhacaan oo is dilaan oo meeshii fowdo ay noqoto ay rabaan adigana aad ka saacato dibkeeda ay leedahay marka waxaan qabaa in muxuu ahaay meelaha la xoreeyo maamul loo sameeyo garsoor loo sameeyo ee aan nagala faa'iideysan waa anaga dawladdan dawlad markii ka hadlayna waa baarlamaanka anaga wada dhalnay wax oo dhan marka in dawladdu wax lagu xumeynayo aan si buubuunin oo aan dhahno hadda mu waxaan dhahnaa dawladda ka dambeysa ama anaga ka dambeyna ma dhahnaa maya ma dhahayno shabaaba ka dambeey waa cadahay laakiin anaga waxaan dayacnay in meeshii la xoreeyo maamul loo sameeyo garsoor loo sameeyo dadka kala celiyo waxyaabaha ay isku qabsanayeen uu kala garnoqo mudan guddoomiye arrimaha borbureemka kale oo shacabka haysto waa badiya shacabka waxaad la socotiin in meeshii shabaabka lagula dagaalama ay ka barakacayeen waxaa ugu sii daran barakaca waddanka gudihiisa meelihii aan xorta ahayn dowladdii boosaskii iyo meelihii obasiibooyinka ay deganaayeen ka barakacyoys sida ka dhacday maalin la weeyay meeshaan magaalada muqdisho ka dhacday meelihii shacabka ay deganaayeen laba barakac isugu darsoonay shacabka Soomaaliyeed waa dhibiyihiin barakac ah meelihii oo basiibooyinka ay deganaayeen dawladdii oo dagaal ku jirta oo ogsoon in meeshii ay shabaabka la dagaashay in laga soo barakacayo oo ilmahooda ay garabka soo saarnayeen oo basiibooyinkii ay deganaayeen in laga barakaciyo qeyl sharci waa waa qeyl sharci ajendahay kuma tahay ajendahay kamid gudoomiye hadayna ajendaha kamid ayaan waayaga celin kartaa fiiri dhammaanteen raali hadahay labaad dhibaatada shacabkeena haysato dhammaanteen shirka ma wada gudoomiye dhibaatada shacabkeena haysato anaga ka badbaadin karno dawladda federaalka markay shabaab la dagaalamayso ha ogaato inuu shacabka soo barakacay meelaha ay kula dagaalanto oo basiibooyinkii ay deganayaan la burburini ilaa waddankan nabad laga gaaro oo waddankan horumarkiisa iyo nabaddiisa aan ku naanoolan karno aan gaarno dadkii oo basiibooyinka deganyaa la barakacin arrintaas waa arrinta aan rabo inaan muxuu ahaay shacabka dhibaatadiisa aan ugu hadlo arrin kale jirta xasanadda ee xildhibaanada horta markuu ugu horeyso reer haddii nin caaqil ah marka uu reerka guurayo nin caaqil ah hadduu garwadeen u yahay ma lumo gudoomiyow ina muxuu ahaay xasaanada in lagu xadgudbo adigaa mas-uulka shalay marka uu caytamay ninka la yiraahdo madaala marka uu caytamay haddaad warqad u qortid oo tiraahdo baarlamaankaad u gaftan daad tiraahdo maanta annaga inta uguma hadasheen marka adaan na gabay mar haddaad adiga na gabtay marka annaga afkaayna inaan ku caano maalno madaale guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa uu yeeraynaa waana weydinaynaa sababta xildhibaanadaas uga xadgudbay halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nacnacay xildhibaanadii yidhaahdeen lacagay rabaan maxay rabaan xildhibaan muxuu sheegayaa adeerow ninki la yidhaahda madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galaayo qaabdarada ay qabto ha arko jidka siyidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin madaaley u egyihiin markaasu wuxuu rabaa
حليبان الله صوت دورتي حليبان الله صوت دورتي إنه وحكة شيء حليبان الله حليبان الله نكان ها ها هلا ما يا وحيان أو حسن هلا مركا حليبان الله لو مقف واحد يركع من يسدد كلا كل شيء إن عليك عرفت ليش هيك عرفت حليبان الله لو مقف فكره قلب كبقل قلب كتلواتهم فرقدي زلبا فرقدي زكوات قلب ك محوها فرقدي زكوات أي عديني زين حليبانك وحو برلمانك شيء يعطي زين من الوقف سنكر وحكروا شيء جاي فرقد الله بعد إذن إن محوها حليبانك عن الوقف سنكر وحو شيء جو إن اللي باركني أو قديس قريديس وحيابها قارك أزولايا إن اللي باركني وحاشي جاي بارك أنا جانا أنت أنا جو برلمان كي نقصص عنه أي أن الله بابوك على الدبضة كفر مطار كي سفر تبين لك وسحر قدوم يا أذيك مركان أنا أنت تبين لك سحرنا أذيك إن أنت سحر التدوى مركان أذيك كسحرته وقف والبو كسحرته أي أن أذيك تبين لك سحرنا هذي اللي بان تبين لها كحر الله وقصبه أولدي لو عدي تري أياك مسؤول تنقل صوتوا أتبين لها والسكر عدي سنة يا والسكر قبسنا يا وحيابها وحيكمتها ويولك كديقة يا حليبان مركا وإن مركا لا إلى عليا حليبانك وحيابها تكور تقول لغنا يا أمين أدي قول رأي الله طبعا كاك دقيقة وعدة ما وقتها وعدة ما يستطيع هاي لبان رالي هاو وعدة ما يستطيع حليبان حليبانوي حليبان محمد آدم ظاهر عانوي حليبان وحيات سوك حليبان روضة قبلها سريع قمودة مطانة وكشر فينا حليبان روضة سينينا أيضا بوينت أفوضة روان سينينا ماها حدلكي ماها بوينت أفوضة روان سينينا وحي عرنتان ماركتي كتلما ميسو يان كده يسينينا حليبان ما فيش بنا حليبان روضة فيري حليبان boy the border and negotiate ha arintaas aad toosinays aad sheegaysaa hadalkii aadiga ma aha ay ha u qaadanay halka aad u qaadan gudoomiy horta ma waxan baleyn kara ciidanka Jubaland intaan gal waxa uu han baleynayaa ciidanka dawlad goboleedka Jubaland iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guutada birjeex guusha ay soo heeyeen gobanimadu dhig bay ku dhalata dhig la'aan ma dhalato dib kasto dhacay waxa ka weyn guusha midal baad waxa rabaa horta inaa xildhibaanada baarlamaanka ka raali galiyo arinta madale madale maanta oo dhan halkan waa laga hadal qaaday waa loo jawaabayay anaga eeda iskale gudiga arimaha gudaha ayaa eeda iskale gudoomiyuhu ma laha cid kale ma laha markii hore uu caytamay inaan u yeernay ahayd waa markii labaad marka mar saddexaad waxaan sugeynay inuu noogu imaado baarlamaanka uu waayo anaga eeda leh taasa idin sheegay waa idin ka raali galinay waana u yeerayna halkaas aan keenayna Okay, Martin. waa kan iyo wixii la kulmeen inay dib baa nagu soo ciliyaano oo gudiyadii faraha badnaay aysan noqon
tan kale waxaan qabaa halkan waxa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ana wuxuuna sheegay faahfaahin fiican oo naga siiyay oo warbixin oo meeshaan ka bixiyay oo ka jeediyay taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in anaga dawladda Soomaaliya aan ku dhaleelno dhan hubay sharci darro dal ku soo gelis sax ma waayo waatana dawladda helicopters soo gadatay waatana dawladda beebooyin soo gadatay waatana dawladda artillery soo gadatay hubka hubku waaweyn soo gadatay waayo xalaal maal cadal quta dekedda Muqdisho way ka soo dejisay kamay soo dejinin ina xuduudaha Itoobiya aan la leelnahay dawladdana waxaan ognahay halkaan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifku ka taagan yahayna waa la ogyahay ina shirarkii dhacay la isku horimaan waayo oo la kulmi waayo waa ognahay ina maanta niraahno dawladda wada iyo saaxiibada dawladda ee kana wada sax ma aha ina waana la sheegay ciidamada naba sugida oo maalinta soo galbinay hubkan sharci darrada inay soo gudbiyaan ayad ina waxaan qabaa dadka deegaankaas degane inay bariis ma isan qaybsanin hubay qaybsadeen sunay qaybsadeen waxaan dalkeena saan u dhigay hub la qaybsaday waaye ayagana waxa u fiican hubkaas inay dawladda isaga soo dhiibaan ama lagu ciidameeyo lagu qarameeyo waayo hub ina ayagu isku diraaya ayaga dadka la degan xataa ma ayagu isku diraaya Soomaali waa ogtiin dagaalkeeda meesha ka soo bilaawday meesha ku dabeyn waa ogtiin ilma adeerra isdilay oo waxay ahayd shashan ruux lelicor isku dilay oo islaayay oo isbaabashay mid kale waxaan rabaa arintan dagaalada sokeeyo oo wadankeena ka dhacaayo dagaalada sokeeyo waxa ka dabeeyay shabaab ka dabeeyay shabaab markii laga curiyaamiyay dhaqaalihi markii laga curiyaamiyay dhan walba laga curiyaamiyay waxay go'aan u noqotay in qabaailo isku diraan meel kasto oo shabaab lagu xureeyo xabada subax hadba ka bilaabato shal isma dagaalayn maanta isku dagaalayaan shal markii iiga la joogo isma dileen maanta isku dilayaan waxay isku dilayaan in oo maxay ahayd in shabaab ka dabeeyay oo ku shaqeynayo dhaqaalana ku bixinayo juhdin gelinayo anaga waxa loo baahan yahay ina shabaab dhiri gelinna ma aha waa ina anaga dawladda Soomaali dhiri gelinna xildhibaanada deegaanay matalan deegaanadii matalan oo dagaalada ka socdeen waa inay aadaan dib u heshiisinta ka qayb qaataan ina zonka ugu badan dhibaatada dhicayso dadka la soo adeegsanaayo dadka ka dambeeya dadka dagaalada hor kacaayo waa dad shabaab ah waxaan rabaa arinta xasaanada ina waxaan ka soo tagay arinta horta gudiida la saaraayo ana waxaan qabaa gudiida la saaraayo oo halka nooc hala joojiyo sax ma aha gudoonko in ila baan kama dhamaanin maana dhowa weli xaqna uma lihiidin ila baan hadlaa sheegid gudiida gudiidi baarlamaanka oo dastuuriga ahay anagaasagu kula inaan sheegno marka raali ahaada walaalayaal gudiidi baarlamaanka dastuuriga ahay waa la cadilay ama shaqadoodii ma qabanayaan shi'aadan gudoomiye guddiyadan hadda waxaa jira guddi dib u heshiisiin ah jiro Dr. Ahmed iyo xildhibaan MM ayaa ku jiro dad akhyaar odayaal ah oo baarlamaanka dadku uga khiyaarsan culimo ah ku jiro waligood shaqo looma dirin dad kala maalinba la qoraa guddoomiye dadka qoray oo folderka ku xareysan oo 10 ruux oo maalinba ayagana amni ah culimo ah oo maalin walba xabsi ka hadla arrin ka hadlaayo oo maalinba soo qoreysan naga jooji baarlamaanka 215 xildhibaan waaye 215 xildhibaan ha u sinaadaan mid kale guddiyada la curiyaa maxkamadda guddiga arrimaha dibadda aan ka mid ahay maanta dooxa waxaa ka socda shir ka socdo hal ruux lagu ma darin guddoomiye guddiyada baarlamaanka ha shaqeeyaan shaqadooda ha qabsadaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga jiro guddiga difaaca jiro waxaanu dhig guddiye leeyihiin marka kulay deewarkayga dad badan waa jecleysteen dadna ma isin jecleysan waa idin salaama xildhibaan Mahdi Guuleed بسم الله الرحمن الرحيم xildhibaanada sharafta leh nabiga aan ku salino allahumma salli wa sallim wa barik alayh madana gudoomiye xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waan idin salaamay ajandaha oo mawduuca aada u ballaadhan awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan hore u gudagalo oo dee 3 goobood ka gooban xasaanada hubka iyo xakamayntiisa iyo beelaha isdilay ama dagaalamaya arrinta xasaanada waxaa ogtihiin dastuurku inuu damaanad qaadayo
إن حلبانا دا برلمان كفدرال كصوماليا إلّا بدا أقل أي ليهين حسانة لغو إلالين أيوه شرف كودا يا كرامة دودا يا شريطان كودا يا وحكست الله المالا يا دودها أي سو شيريان قدب تدبادنا دي الدستور وآخرية دونتان لكن هدنا الدستور كو حلية هي شرع قارة أي ديحاية حسانة دا حلبانا دا برلمان كفدرال كصوماليا شرعي قاسي حلبانو إنكو متن يحي أو قبية إنكو يحي محا حق آن أولا يحي أو حسانة دا محان أحين سيلو قيحا محايكا هي حسانة دو هدي أمنيقا ينظامكا يدول النمد اللي إلالين أيو قاريقا يقال لطابن ما يميا أنيقا اللي يسوء إيق ما يميا إربوت كسيان دونان أقل يميا سؤال بدن باتاول على يالو كتاقن دول النمد ونردسمي ميسو إنكو برلمان كي فدرال كي صوماليا هاي أدي شرع الدجنتا النظام كي يكال الدنبيت الدلك إناي بيشيسو كنو كور ميرتو كنو كور شوكتيسو حكومة دايا هاي يلان تفولنتو إن أي نراهنون حسانة دي ديبان مير لكي داعي مكا هورتا عارين تاسي إنكي قبيا إنكو تهاي قد دا خير حوصات كا أنشحة إيا حسانة دو حسود دياريسو قبيا قرال ما حيث هاي حسانة دا حلبانك برلمانك في الصومالية محو حق اللي يهي محان حق لوغو اللهين كهد ليا إيهو سمينا يا كمبارتيف استبي ودامه كلبة هدان لآدين انتا بريغ أفريكا إنا إيهان سيال لوغا دقما حق اللي يهي إيه حق اللي يهي إيه حسانة دو انتا إيه قارسنت هاي حسانة دو ماها حرية مطلقة وآن لدبري كراهيين تا انتا سانكسو قبقبين لها حلك إيهو أجوات كنوا كالقار oo xilkayna saaran qodobka 61 ee dastuurka ka hadlaya qodobka 9aad ee xeerosaadka ayaa haddana xasaanada ka hadlaya qodobka 7aad ee xeerosaadka ayaa haddana ka hadlaya xirka xildhibaanka saaran marka garteena aynu aafirsano intaynaan geedka tagin xasibu anfusakum qabla an tuhasabu waxaan u soo noqonaya arin halkan in badan ka dhacda oo ku saabsan qaadanka $100 ah gudoomiyow Soomaalidu waxay tiraahdaa eesan weydiinteed ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba anigu waxaan ku talin lahaa $100 xilibaanka Soomaaliyeed ha loo daayo idinkiina waxa idinku noqotay boog hadii la soo qaado la idin taabanayo iyagiina waxay ku noqotay la xisaabtanka la xisaabtami lahaydeen inay dhufays ka dhigtaan armay haboon tahay $100 in loo daayo xilibaanka Soomaaliyeed taa intaas aan kaga bixin lahaa waxaan u imanayaa hubka waxa jira Soomaalidu Qur'aanka wuxuu inoo tilmaamayaa cadaaladda wa idha qultum fa'dilu walaw bi anfusikum war naftina naha ahate cadaalad fala walaalayaalo halkan ayaa kalfadhigii labaad ama saddexaad uu wasiirki amnigu keenay sharciiga xakamaynta hubka wax dila ama xakamaynta hubka gudahaantiisba sharciyahaasi annaga guddi ahaan buu nala yaala guddida arrimaha gudaha iyo amniga gudaha laakiin doodihii dastuurka iyo shaqooyinkii kala lagaga mashquulay waa shaqo noo taala isaga iyo qaraarkii xukuumadda hadda soo saartay iyo qaraarkii golaha amniga iyo xeer maamul oo hore u jiray oo isku dubaridi doona shaqooyinka hortabinta noo leh hadda aanu ka shaqeyn doono insha Allah ayaan ka dhigi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waxaan soo oran lahaa guddida arintan gaarka ah oo u magacaabay shir gudoonku doodaha arrimahan hubka ku saabsan ha dhageystaano ha weeleeyaano waxyaabaha ay mar dhow ku hawlgelayaan iyo warbixinta doodii mar kale la furi lahaabay fududaynaysaa ha ku tarsadaan oo iyada qudhadeeduna waa ood qaadis iyo jiidisi waa isla gurigeyn xildhibaanada sharafta leh dalkani waa dal curdin ah oo nugul oo aad ogtihiin niman shisheeye ahi waxyaabaha ka dhacaya Falastiin iyo Qasa inaanay ka warbixinin laakiin halkan xildhibaanka soo istaaga warbixinahooda maalinlaha ah ku tirsado oo mushahar ka helo oo ku nool oo waji xun iyo sawir xun dalkeenna nugul ka bixinaya marka waxaan oran lahaa xildhibaanow walaalayaalow gacmal geel jire hoos baa loo dhaqaaye mararka qaar meel walba yaynaan ka eegin mucaaradnimada iyo siyaasadda rogrogideeda taana intaasaan oran lahaa guddida gudoomiyuhu saareena aynu warbixinteeda sugno iyagu qudhooda ha tagaan meelaha dhacdooyinka ka dhaceen ay qusaysay
warbixinta fadhiiran oo baarlamaanku mar dhow doodan ku duldhiso hay noo keenan isdilka beeraha Soomaaliyeed waxa ogtiin walaalayaal Soomaalidu waligeedba cul iyo abaar bay u dhaxaysay gu iyo jiiraal bay u dhaxaysay laakiin waxa jiray dhaqan Soomaaliyeed oo culimaadiinka iyo in dheergaradka iyo madaxda dhaqanka ay wax ku xalin jireen oo gaari jiray mararka qaar in xataa la isdhex galo oo la isguursado si boogihii loo dhayo qiso caan ah oo isdilka ah oo xaaji cabdi xuseen yuusuf cabdi waraabe falasuuf soomaaliyeed ahaa ayaa daweyn ay u samaysay oo dadku aad ugaga daydaan bal in dadku isdhexgalaano kala guursadaano ay arrintoodii daweeyaan laakiin hadda maxaa dheer hashumaankayga gadaye ma maasaar bay liqday dagaalada hadda ee beelaha soomaaliyeed u dhexeeya way siyaasadeysan yihiin arrimo siyaasadeed baa qaar badan oo ka mid ah ka dambeeya waxaa ka dambeeyo qayb ka ah nidaamka ama wax ku kordhinayaba aan idhaahdo nidaamkan karaan federaalisimka ah ee aynu qaadanay oo marka dad laba deegaan kala gala si uun ay nidaamyadii ay dhinacna dabada uga riixayaan ama cid taageerayaan ama cid gurmad u soo dirayaan daweynna way ka qaadan qayb qaadan karaan oo waan arkaayo Puntland iyo Galmudug oo dib u heshiisiinta ka qayb qaadanaya laakiin hadda isdilkan la daweyn kari la'yahay waxa qayb ka ah Soomaalidu way iska warqabtaayeen siyaasiyiin dabada ka riixaya ama qaadahan u soo diraya ama raba in lagu dhibaba hawlo amni oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo khawaarijta ahoo la isleeyahay xagaldaax ha noqoto ama nimanka shayaadiinta ku dhooda ayaa hurinaya marka aynu ku fiirino weliba wasaaradda arrimaha gudaha oo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee isdilay shaqadeeda ay qayb ka tahay bal in lagu fiiriyo beelihii isdili jiray ee Soomaaliyeed inay tani ka duwan tahay oo gacmo kale ku jiraan oo siyaasadi ku jirto oo khawaarijti iyo qolyaha nabadiidku ku jiraan marka waa ka yar guda ballaadnaanaysaa sidii innagu aynu wax ku xalin jirnay Soomaalidu waxay jiraa wixii dhici jirayna wuxuudii baa laga yiraahdaa wixii aan dhici jirin oo kugu ugu ama kugu cusubna mir subxaanallaah laga yiraahdaa aynu la ducaysanoo bal Soomaali haddaan nahay ilaahay aanan barin xaaladan aan ku jirnay inuu inaga saaro waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaan maxamed cabdiqaadir labaan bacdaa u yeed bointa foran codsatimia ya bes okay sixitaanka waxay ku siinahay sixitaanka dhigo laakiin hadalka aadiga ha u qaadanin gudoomiyaasha xildhibaanada sharafta leh anugu hadal kale uma istaagin waxaan saxayaa sidii xildhibaan qadar anuga inuu sharciga yaqaan uu sheegay xasaanada waxaan ka mid ahay dadka muddo dheer lagu soo waday inay bartaan xasaanadu waxay tahay iyo sida la yeelahay sidaad maaha intiina badan la socotaan xasaanada xildhibaanka ama qof kaloo xasaanad leh waa la baari karaa baabuurkiisii isaga laakiin waa haddii awood loo soo qaata inta meel la istaajiyo waa ku baarahay lama yidhaahdeen waa in loo yimaadaa oo baarlamaanku wax la weyber oo ka fasaxaa oo yidhaahdaa oo loo ogolaadaa hadday wax ku waayaan hadda waa meel ka dhac haddii wax lagu helana waaba amuur kale marka intaasun baan saxahayay waa la baari karaa laakiin waa in amar loo haystaa oo si ku meel gaara la yidhaahdaa waa la ogol yahay meesha ku shaqale sidoo kale haddii guddoomiyaha loo yimaado guddoomka oran kara hadday yidhaahdaan waa baarayna ciidamada iyo nabadgelyadu laakiin nin meel iska taagan u yidhaahda anaa ku baarahaya waa xaaraan asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaan kadib guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka xubnaha baarlamaanka dhammaan waan salaamayaa salaan kadib waxaan rabay saddexda qodob ee maanta doodu ay tahay inaan halhal u dul istaago inta waqtiga uu ii saamaxay buuq yareeya hal isdhegaysto labaanad hal isdhegaysto
كو وحن ربا إن أنا كهلا عرنت هوبك. مدن قدومية وحن كتر سنة قدومية الدفاع برلمانك. شقدين وحيتا إن أنا لحساب سنة قدومية وزارة الدفاع وحول بوق لذاذ وكدع عيب الجوده هدلكا أو واجبات كن إنه وادلينا كقدومه. مركي عن شريه لاني قدومنا يسكس صارين حبنو. أذيع يكو إمادين. ثلاثو جدين قديم أمني قديم دفاعين حبنا مجاوبان يعرف تسيسو بران قدوميها قلا شعب جايا قاتب قان آه إن برلمان وينه وككينا يقدي دمان حبنا برلمان كيكود ترسنهم يدو تي إنه جوكتو أيان هذان وحن كور هلا إن برلمان وينه دوت ديموشن لا يكينا أولي هل كان هلا قد دوله وسؤال هدي قديم لا دري محل فلامن دونا ما مر كله هدنا الضاد أرنتي كوسارسهم برلمان كل جزء علين دونا نتيجة محين نقد دونها إسكو صور ضد بوحي وقتها راتي رشل لقب بعدي إنا يو دم بيجي دعي إن ما أنت لقى الضاد الضادان إذا جودي ومجا عادني وحي أودي جنتا إن لبابي إنا يو وحي دعي دولة دواي هذا الشيء قرال أي صارتي وحينت وحي صارتي جودي baaristi ay waday dawladdii kii gudiga baarlamaanka labadii wal iska inda tiray illa hadda ma jiro masuul lagu eedeyn karo dambiga dhacay xilibanada walaalaha halkan joogana dhamaantood inay halkan soo isaagaan waxa leeyeen waan ognahay waan naqaana cid ka dambeysay maxay ogihiin yaa u sheega dambiga intaas leegay dus u saarayaan wa iska ma waala iyo ma taqaana madadaalo mudan gudoomiye hubkaas sharci darada ah oo dalka soo galay gudiga loo xilsaaray gudigan ka warsugna wadadii ee laheednaa laga soo leexin taasan ugu baxaya tan labaad dagaal beeleed san ognahay dawladdu waxay gaartay guul waaweyn oo dhanka argagixisada la dagaalanka ah dhul fara badan oo cadawgu u haysan jiro dhul beereed ah oo dhulki xoolaha lagu dhaqanayna dawladdu way xoreysay shacabiga la xoreeyay marka la xoreeyay kadib waxay bilaabeen inay adduunyadooda dhaqdaan beerahooda ay tabcadaan beer iyo xoolahooda ay dhaqdaan waxa imaad isriirix anaa inta la iyo anaa inta la haatimid ma aysan helin maxkamada iyo booliskii markaas ka shaqeyn lahayd maxkamada iyo booliska in la geeyay deegaanada la xoreeyay badankoodana waxa sabab u ah ima taqaana diidana baarlamaanka qayb ka ah oo miisaaniyadoodii fikirkoodii taladooduba lama keeno taasna waxa la leeyahay wasaaradda arrimaha gudahaana la joogto wasiirka joogo shaqadiisa asagay tahay markuu wax ka qabo waayaan arkeena laakiin iyadoo wali shaqada socoto wasiirka shaqada uu hayo xukuumadda ay ku mashquulsan tahay ayaan bisiin ku sii shubeyna iyadoo siyaasiin fara badan ay bisiin ku shubayaan dagaal beeleed ay lacag u dirayaan ay habeen iyo maalin ay leeyihiin ku xumeeyay iyo dadaalada iba taqaana la wado waxa nasiib darro kale ah inuu baarlamaanka uu noqday meel argagixisada ay ka raadiso codadka ay duubaan idaacadaha argagixisadu ay leedahay ninkii waa ka daawan kartaan baraha bulshada codadku ugu badan la soo jaro waa xildhibaanada halkan ka hadlo oo leeya dagaalka lagu fishilmay ciidamadii waa la baabashay halahaas codadkaas la soo jaray ayaa ilmaha yaryar ee deegaanada ay ahaayeen shabab loo daaraa iyadoo leeya xildhibaanada ayaa qirnahay jabka dawladda soo gaaray war inaad yaryaalo hadduu qalad jira xafiisada ay leedahay aan ku saxno muhiim ma aha inaan halkan soo istaagno wiil xardheer difaac ku jiro aan dhahno dagaalku uu ku jabay ma taqaanaa aan halkan ku niyi jibina wax suurtagal ma aha yaanan noqonin cala dheeraa lagala dagaalamo barihii bulshada in baarlamaanka fursad afkaarta cala dheera lagu baahiyo oo halkan guulihii argagixisadii guuldarada halkan lagu baahiyo walaalayaalow yaan sabab u noqonin wayna caddahay afraasa xildhibaanka inta soo isaago wax dhaliilaya wuxuu leeyahay dagaalka lagu jabay ciidankii la babaashay ciidankii inta lagu babaashay soo ciidanka guulaha keenay soomaa maxaan u dhiirigelinaynaa argagixisada taasna ugu baxaya tan laba xasaaradda xildhibaanada xasaaradda xildhibaanada horta inteena ka bilaabataa inteena ku egta waa su'aal inaan isweydiin u baahan xildhibaan mahad yaa sheegay wuxuu yiri sharcigaana ka hortaagan xasaanadu waxay noqotay qofka inuu inta soo isaaga asagu isku jumeeya xasaanadda hadduu gudoomiye baarlamaanka uu yiraahdo waqtigaadu dhamaaday gudoomiye xasaanadda ilaali alleh haddii la dabaco in amniga la baaro waxa leeyahay gudoomiye xasaanadda ilaali waxaasoo idil xasaanadda horta aan isla garanay meeshay ku bilaabatay iyo meeshay ka dhamaatay waxaan aaminsanahay tusaale yar
laamaha amniga wixii soo rogeen in baabuurta lagu xirto calaamada sharciga oo taargada ah aqabada laamaha amniga ka shaqeeyay waa 275 baabuur lagu daray 275 kale oo adeega xilbanaanada lagu sameeyo ku dhawaad 400 baabuur oo taargalaan rabna in xamar ku dhahaysano laamaha amni markay dhahan taargada soo xirtan wax dhana xasaanadeena ku dheelisay amnigeena qatar ku jiro dalkan diriska aanahay oo Kenya markaan tagno xitaa waxa ka xishana in wadada seedka aan leena wadaan ahayn in marno ka xishana sharcigood waa ilaalna wadada Makkah al Mukarram marka marayna wax rabna xilbanaanka marna baabuurkiisa inuu inta laamiga ka marsiyo marna inta uu ka marsiyo hadii la la hadlo wax la xasaanadeeda lagu xadgudbo war xasaanada aan fahanno laamaha amniga dadka shaqada ku lahana waajibaadkooda marka wax dheer ay noqdaan anaka taagan oo qof xasaanadiisa lagu dheelo aan ogolnahay ma jirto laakiin xasaanada haday noqoto qof walba sidoo rabo haday noqonaysana dhimma lahaan sidoo rabo way noqonaysaa gudoomiyaha baarlamaanka waxa leeyahay gudoomiyuhu baarlamaankan xeerka uu leeyahay xeerhoosaadka uu leeyahay in lagu dhaqo caqabada waxa kuu ka ah idinka gudoonka ah guddiga xeerhoosaadka ilaa hadda horta gudoomiye ma laha sharci baarlamaanka kala celiya ma laha nin walba sidoo rabo u fikira tobar waxa soo bixi warqada soo qoray wax leeyahay mooshi wax nidaam oo wadada loo marmalo sheekh tobanka daqiiqo aniga aan leeyahay adiga igama banidi karta haddaad rabti soo istaaganta kuwa miiska loo garacay ma ka mid yahay oo ku maasanta gudoomiyow inay xildhibaanada 100 kugu eedeeyaan inay ku aflagaadeeyaan in xasaanadii sharafta habdoorka lagu dheelo adigaa sabab u ah marka xeer hoosaadka baarlamaanka uu shaqeey waayo markuu nin walba mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu rabo uu yiraahdo adigana aad xeerka u fiiri weys waxaasi wax ka dar hadday u soo socdaan hadda ka hor caaga lagugu tuur laakiin wax ka sii weyna soo socdo haddii baarlamaanka xeer hoosaadka lagu celi waayo oo nidaamka lagu celi waayo aad iyo aad u mahadsantiin xildhibaan cabdullaahi faarax mire بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مدن قدامي وما حسنت هاي مدن ياش شرفت له رنتي ما أنت أجندة مهمة وكم إذا ضناها قرنك بوحوي إنه هري الله أجندها سو وحوي آه شقاء وحوي مدرر وحوي سو سعتي وحي عيب وكي ماذا إن لا صحوه ولها أي وحوي أتى الله إنه برارجيه sidan ognahay Soomaaliya waxa cunna qabateynta waxa way hubka la saaray 23 January 1992 waxaan leenay ka qaaday December December waxaan leenay ka qaaday 2023 inta u dhaxeysay Soomaaliya waxay maraysay maraaxil kala duwan oo mar walba waxa way la rabay inay hubka xakamayso la diiwaan geliyo 2013kii marba waxa way si baarshiyaal waxa way leenay ka qaaday maanta meel fiican bin joogna dooda uu weyn waxa waaye doodaan dhalisay maanta taagan waxay tahay hub waxa waaye la ogaaday markii la dhacay laakiin dawladdu waxa waaye aysan waxa waaye dadka la wadaagin oo daafurnaan aysan ka muujin markii gacanta ku dhigtay hub intaa leeg oo waxa waaye culays intaa leeg oo tahriib lagu soo gelinayay dawladdu markii ay gacanta ku dhigtay maxay daafurnaan u sameen weydo waaba guul weyn ay ku faanteen tahriib waxa waaye hub lagu wado intaa leeg baan gacanta ku dhignay maxay oran weyday waa su'aasha waxa weeye la rabo gudigu waxa weeye inay jawaab u soo raadiyaan ganacsata iyo waxa weeye dad tahriibiyaala waxa weeye iska leh ganacsata tahriibiyaasha iska leh dawladdu waxa weeye way leedahay sirdoon bay leedahay waxa leedahay hay'ado kala duwan oo qaabilsan ganacsadaas waxa la rabaa gudigu inay sheegaan waxa weeye waxay yihiin ganacsatadaasi iyo cidda waxa weeye hubka waxa weeye iska leh waxa la rabaa waxa weeye in la ogaado hubkaas waxa weeye in loo helo cid loo maxkamadeeyana waa la rabaa haddii kale waxa ina haysta waddanka dhan waxa way culays weyn oo ah hubka soo gala Reuters waxa waaye Baaris ay sameysay 44% hubka Soomaaliya soo gala waxay tiri wuxuu gacanta u gala waxa waaye gacmo waxa waaye qaldan buu gacanta u gala aan gacmo dawladeed ahayn hubka xakamayntiisa in dawladdu ay ka soo saarto siyaasad waxa waaye xakamaynta hubka iyo inay ka soo saarto waxa waaye xeer waxa waaye lagu xakamaynayo waxa ka muhiimsan dawladdu inay mowqif siyaasi ay ka qaadato la tacaamulka hubka ku jira gacanta aan dawladda dadka dawliga aan ahayn dawladda waxaan ognahay inay waxa waaye ay saaxiib
ay la tahay dad waxa weeye siyaasiina oo musharaxiina oo hub leh oo leeyahay siyaasiyasi waxa weeye hubkiisi inay dad siyaasiina tusaalaba u soo qaadane iyadoo doorashayeen iyo siyaasada rabta waxa weeye inay saameyn ku yeelato inay hub aan dowli ahayn iyo milishiyada aan dowli ahayn waxa weeye ay la tacaamuleysay waxa weeye Puntland ay la tacaamuleysay inay hadda ay saaxiib la tahay kuwa siyaasiyiin ah oo musharaxiin ah oo waxa weeye hub waxa weeye gacanta dawladda ka baxsan waxa weeye waxa weeye ay la tacaamuleyso arinta marka meesha taalo waxa weeye haddii san dawladdu mowqif aysan ka qaadan in hub kasta oo aan dowli ahayn oo maamul goboleed gacantiis aan ku jirin iyo ciidan kasta oo waxa weeye ciidan dowli ahayn oo ciidan maamul goboleed aan ahayn sidee bay ku xakamaynaysaa waxa weeye hubkii ay ku xakamaynaysaa brinsibaliska iyo mabaadi'da xakamaynta hubka waa brinsibalis waxa weeye la rabo dawladdu inay hal waddo oo la yaqaan oo sax ah ay saaran tahay laakiin sidaan waxa weeye la yiraahdo hybrid actoriska dad waxa weeye siyaasiyiin oo hub haysta oo hubkoodii siyaasad waxa weeye ku raadinaya maalinta heshiiska ila yihiin anigu heshiis baan la ahay maalintii waxa weeye iga soo horjeestaanna waxa waaye dee inay tartan ila galaan baa waxa weeye imaanaysa oo culays baa waxa weeye ka imaanaya waxaan rabaa inaan tilmaamo dalka waxyaalaha ugu faa'iidada badan labadan sano waxa weeye gudaheeda dhacay waa in kacdoon shacbi ah uu dhacay oo laga hortegayo shabaab laga hortegayo ciidamada mucaawisleyda dabcan dawladdu waxa weeye saanad wixii la siin kara iyo hub wixii la siin kara waxa weeye bay siisaa laakiin ilaa iyo hadda xukuumaddu istaraatiijiyad lagu xakameynayo waxa weeye hubkaasi inuusan ka qayb qaadan dagaalada beeleedka dagaal beeleedyada inuusan ka qayb qaadan make lama aysan imaan istaraatiijiyada ciidanka ku qarameynayso oo waxa waaye la yaqaan oo waqtigeeda la yaqaanna ma jirto xukuumaddan hadda jirta ama waxa weeye fatradan hadda waxa weeye madaxweyne xasan sheekh hadday dhammaato qabiil iyo hub gacantiis ku jira yacni walaaga uu dawladda u hayo waa isbedbedelaa britiyaa damaarad qaadaya waxa weeye inaysan isbedelin oo dowladnimada aysan caqabad ku noqon waxaa la rabaa istaraatiijiyad iyo siyaasad waxa weeye la yaqaan waxa waaye inay waxa weeye ka timaado innagoo og waxa waaye in hubka deeqda oo dowladnimada waxa waaye la rabo in argixisada lagula dagaalamo dawladdu waxa waaye aysan caqliyad iyo aragti waxa weeye midaysanoo dalka dhan argixisada inay ka horaysa ah aysan la imaano hubkii maantay soo galay waxa weeye aadan arkin waxa waaye hub la leeyahay argixisada waxaa loogu deeqay dawladda waxa weeye matalan tusaale ahaan ka soo qaado Puntland ka soo qaado in lagula dagaalamo calmadow iyo calmiskaad waxa weye argixisada ku jirta oo hubka culusa sidaa darteed waxa waaye waxaa la rabaa hubka iyo la dagaalanka argixisadana una istaraatiijiyad waxa weye dhammaystiran ka leenahay inaanna ka baxno siyaasadaha aan qoreyno iyo waxa weye wax aan practical waxa u samaynayno ah inaan innaguba saaxiib la nahay ciddii ka qayb qaadanaysay haddiiba aad ogolaatay in hubka lahaanshihiisa cid walba ay lahaan karto waxaad ogolaatay in hubka la soo iibsan karaa ogolaatay haddii aad waxa weye nin siyaasi aad saaxiib kula tahay hubka uu haysto waxaa ogolaatay kan kaloo siyaasigana inuu hub waxa weye samayso ayaa ogolaatay aadan waxaan ku soo gabagabaynayaa mudane guddoomiye dagaalada sokeeye wasiirka arrimaha guduhu isagoo rabo waxa waaye inuu khafiifiyo dagaalo beeleedka wixii may waa khilaafaad yaryar iyo iskahordhacyo waxa waaye kookooban luqadda ee leedahay oo dunida u taqaano dad waxa weye walaala oo ehel oo isdagaalaya waa dagaal sokeeye falsafadda ah waxa weye xal looma heli karo dhaqan bay u lahaan jirno waxa waaye waa dagaal weligiis dhacaya shaqada wasaaradda arrimaha guduhu waxay tahay duniduba waxa weye nabad bay ku wada nooshahay dadka dowladnimaa deeqda sidii ay nabad ku lahaanaya falsafadda ah waxaan lama xallin kara ah horta haka gudubto haddaaba aaminsantahay inaadan xallin karin goorma xal laga gaaraya waxa weye waxaan laga gudbayaa khilaafaad yaryara ma ahee waa dagaal sokeeye oo beelo waxa weye soomaalida isdagaalayaan iyadeena shaqadeeda tahay wasaaradda arrimaha gudaha dib heshiisiinta istaraatiijiyad hala timaado lagu xakameynayo dowladnimo iyo cadaalad baana dadka waxa weye deeqda qodobka xasaanadana waxaan guddoomiye uga baxayaa qodobka xasaanada waxaan uga baxayaa inta qof xildhibaana aragtidiisa waxa waaye lagu hadadaayo oo aragtiu halkan ka jeediyey sidii halkan xildhibaanka maalinta dhowd uu ka sheegay iyo xildhibaan hadda kasii horeyso nin agaasime immigration waxa waaye uu hadda ka hor adigu si hoose ah u xallisay iyo waxa weye kuwo kaloo waxa waaye kala duwana waxa weye dhacaya adigaa la rabaa mas-uuliyadda waxa weye mudane guddoomiye inaad qaadid adigaa la rabaa inaad ka ficitantid waxa waaye markii xildhibaano golahaada ka tirsan dal shisheeye waxa waaye lagu dhibaateeyo iyadoo waxa waaye lagu tuhmaayo waxa weeye dad waxa waaye ka xanaaqsan mowqifkooda ee aragtidooda siyaasadda xukuumadda waxa weye ay ka leeyihiin xasaanadu ma aha oo keliya in waxa waaye qofkii qof kasta aragtid xildhibaanada uu ka yeelan karaa madaal aragti xildhibaanada uu ka yeelan karaa xildhibaanaduna xaq waxay u leeyihin inay u tilmaamaan warshaqadaada qabso bar ugu yaraan waxa waaye magaalada waxa waaye daadadka iyo waxaa ka maamushaa iyo dhiiqada waxa weye ka maamul ugu yaraan waxa weye wejiga meelaha laga soo galo
garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada bal wadooyinkooda waxa weeye hagaaji laakiin nuxurka ugu muhiimsan xasaaradu waxa tahay mudan ugu doomiye adigu inaan ogolaan xildhibaanka halkan waxa weeye ka jeedinaya aragtidiisa inaan lagu colaadin aad iyo aad u maasanta xildhibaan Cumar Qaladiid بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومية حلوانا شرفت له وما سنتين المركب هذا وحان ربا إنها هلكن وغحن بليايو عيدا مضى قرن كسوة ماليات ويسوجي لقيبة هذا كل كتسن قوليه أكد قارين ساكا خوارج ده وصدح ميلوت أي كلاد دقالين انت بقول وين أكد قارين أي أروحن بليين يا أنت كنا وعنتنا إلهي هوا بوجدنا يوم وحن آذي آذ وجمه العلينا يا حلم أنا شرفت له هل كان وجههم بليه كايمنا كان نقضي إني أي وجههم بليان إذا مدرس جبلان يدمان إذا مدرس سوماليا ملك سوي جوجان تنكله وحن ربع هرتكو وحيرنا دبوير نقنه ودنك مالنتي لبعض البرلمان كلا فريبا نملاينا يا waxa halka ka dhacday laba hoobiya lagu soo tooray albaab koortis markaas aan waxaan dhahay war maxaa dhacay baasho markaa waxa la yiri dib malag dib jiraa dhan laba hoobiya leh waay wax weyn ma ahayn taas waxa ku tusureysa maanta heerka aan gaarnay ay dawladdu soo gaartay iyo horumarka laga gaaray khawaarista horta inaan ilaahay ku mahadino weeyo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhahay la in shakartum la zidannakum wa la in kafartum إن عذاب الله شديد. وعين الإله كم هذه الناس دولتها يا شعب الصوماليات بقولها أي كجارين خوارجها. وعين سود وين عين كوع على الله أو خوارجها عن قرب كسينه صح معها. مركا تاس أنت هذا وهره. هوبكا. أرت هوبكا لقاها الله يو. وهوب اسمك الوسو قلي وطنك. أحب أي ستة سالوس وقليمها اسمه كله مرك لقاه الله يوم وينو قرنه ناو إن بدنو قربها أدوه قرنه ساعة توجنوا على هو قلا واحد توجنوا الوسو قليه واي واحد توجنوا الوسو قلينا وين على ملك استكنا على دولته واحد حل هكجا ده هل هذه صدق كي واحد سو قلي هكل حساب تنتو وواحد صح ولا قرن ولا قرن كروان حتى نحل لقاه مرتي كل يوم نبغى وحياةها كل يوم تقارن إن لقوم حكوا دواسع وايد هم نودك ووجرا وساقلا حدود كادر تدو سجال قبل برمرينا حدود ولا يسوق جلين كرام إياه بركبها هذي الرب اللي يسوق جلين كرام أودك الدولة إنه أن له حساب طبعا إنه وإنه قرنا إنه تبرت هذه ماشي تاجن تاعي وإنه قرنا إنه وحار ربع مركب قدومي وحار أسرتي هوب كجدي بأسرتي ووزيرك أمنك كم ذي oo deegaanka ka soo jeedo xilibaane iyo isugu xilibaanada labada gole iyo wasiir bis ugu jira waxaan qabaa doodaasi in loo daayo oo ayaga laga warsugo ayay ku qurux badnayd ayna hadda ka sii hordhacna ma ahayn hadana ma dood kale hadhow la gelin doona marka warbixinta keenan arinta hubkan intaas aan ka dhahayaa dagaalka beelaha khawaarista abaabulaysa horta ina faano waan khawaarista abaabulaysa waxay u sameeyneysana waxa waay markii ay gobolkan Banaadir laga saaray shabeelayaashii culays lagu saaray Jubaland hadda la socotaan Koonfur Galbeed sidoo kale waxa kali ah in nafas ay ka raadin karto waxa weey inay dadkii ehelka ah ay isku dirto oo ayaga dhaxdooda colaad ka abuurto si ay nafas u hesho marka xilimaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan hadal kasta oo wax kasta oo halkan ka sheedna waa cod weey waa waxaan lagu xisaabtamaa Ilaahay dartiis yeena siyaasadeenin xukuumadda iyo dawladda wixii dhaliil ah waa loo jeedin karaa laakiin waxyaabaha wanaag ah ay sameeyseen in la sheego waa madaxweynaha qaranka baad ogtihiin iyo curadkiisa baa intay tageen yaa 7 4 bilood 5 bilood ayuu dagaal ku jiray oo xirnaa
qofka waxa uu qaalisana hor kar waa dhigiisa waa dhigiisu uu horow halka joogay inuu ka horay qawaarigsa marka ma arkayno waa uu ku dhiman kiri waa ogtiin in la isku dayo xilibaano ay laftoodu dhaawacay ka soo gaareen marka maan aragno dhiggo in la hor uu horay shacabka noorka bishana ku jiraa maan halka ka fiirino wanaaga fiirine waxyaabaha negativity-ga ah ee cadawgana ku dhiri gelinaysa ma iska dayno arintaas sax ma aha waa in aan xildhibaanadu ay ka fiiriyaan nifaaska ay ku tahay ay macnaha ay ku garabsanayeen khawaarijta marka arintaas sax ma aha xasaanada waxaan u maleynayaa xasaanada xildhibaano badan baa ka hadlay siday u soo jeediyaan baana la qabaa laakiin xildhibaanka xasaanada lafteeda waxay u baahan tahay hayin hayin bay u baahan tahay ayadoo lafteeda in la gebi dhaco oo meelaha qaarkood aana munaasib ahayn loo aado sax ma aha xildhibaanku inuu intuu halkaas soo istaago waxyaabo aan munaasib ahayn waa sax waaye xeroosad ahaan waa xor buu yahay inuu ka hadli karaa wuxuu rabana uu ka jeedin karaa laakiin waxyaabaha qaarkood oo dalka wax u dhibaaya in meeshaa laga soo jeeday aan bulshada isku kicin karta sax ma aha arrintaana arrin u baahan weeye in maaragtay laakiin xasaanada iyo haddii wixii amniga ku saabsan maalmaha qaarkood waxaa dhacda aniga hadda maalin dhaweed xildhibaan baa baabuurka intuu isoo dhaafo xoog nagu soo dhaafay yaa askartii jack pointiga joogtay ayuu intuu soo dhaaftay buu xoog inuu ku marasuday isagoo baabuurka marka aniga lafteedaaba la yaabayba anigiiba xoog u soo dhaafay uu iga hormaray askartiiba xoog ku maray markii ay rabeen inay dhahaan warniyahu macnaha waxaad saa u soo dhaafaysaa xildhibaan baan ahay buu yidhi wuu soo degay wuu hanjabay anaa indhahayga ku arkay wuu hanjabay arrimahaasna sax maaha shacabku waa shacabkeennii karaamiyo xurmo bay inaga badan yihiin askartan innagay inoo joogaan meesha oo ina difaacayaan halkan ma fadhinayno haddeenna ayaga xurmad aanaa siinin oo aanaa xushumaynin oo inaa maaragtay aanaa ka wareynin waad ogtihiin dagaalay ku jiraan waxaan rabaa oo aan ku soo aruurinayaa anu kolley ma kilibka la sheegayo ee madaale laga sheegayo anu ma daawanin laakiin waxaa ceeb ah runtii waa loo yeeri karaa baarlamaantari baana waa la xisaabtami karaa laakiin halkan intii la soo istaago in la caayo oo personal attack lagu sameeyo sax maaha sax maaha personal attack lagu sameeyo sax maaha oo la caayo la aflagaa deeyo qofkii wax hay-adda sharci dejinteenu nahay xaq waxaynu leenahay inaan si tartiiba ugu yeerno la hadalno la xisaabtanno ayaan xaq u leenahay laakiin aan cayno oo halkaan inagoo joogno qof mas-uul aha oo gobolka jamhuuriyadda federaalk gobolka banaadir guddoomiyihiisii ah waa anugu kolley kuma raacsani ciddii cayday mana caynahay laakiin in lala xisaabtamo oo xasaanada hadduu meel kaga dhacay iyo wixii aflagaadu u geystay lagula xisaabtamo waa arrin saxa waaye arrintan oo xeer hoosaadka hadda laga hadlay xasaanada ku saabsan anugu waxaan ka mid ahay guddida xeer hoosaadka iyo xasaanadii anshaxa runtii guddoomiyaha wax badan baana kala hadlay arrintaa waana ku faraxsanahay maanta baarlamaanka inay halkaa wada fadhiyaan guddi xeer hoosaad la-aan baarlamaanka ma shaqaynayo wax badan baa meeshaan ka dhacay oo runtii fool xumo aha gacanqaad baa ka dhacay asaga laftiisay khatari ku gashay in macnaha caagadi iyo wax ka weyn maaratay lagu soo tuuro marka waxaan qabaa xeerka anshaxa ama xeerka xasaanada koobaya ee ka hadlaya macnaha sharciga shuruucda diyaar waaye laakiin de guddi dhisan oo noo dhisan ma jirto waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inaad arrintaasi iyo guddoonkaba xoog lagu saaro sidii loo samayn lahaa guddi xeerosaad oo guddoomiyihii aan maaratay u dooran lahayn ama loo samayn lahaa in aad garab nagu siisaan haddii laga maarmo oo la dhaho guddi xeerosaad iyo anshaxta uma baahnina waa arrin kale waay laakiin waxaad ogaataan waxyaabaha soo socda oo baarlamaankuna haddoon buu u soo jeedsaday shaqadii dhab tahay inay waxyaabo badan oo culus ay dhici doonaan ugu dambayn waxaan rabaa mar labaad dowladda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka soomaaliyeedba dhammaan in dagaalka khawaarijta lagula jira ee jubbaland inaa qaybtii laga geystay galmudug oo kale iyo hirshabeelle sidii looga geystay qayb ka mid aha ama la mid aha ama ka dardar badan maadaama halkaa ay tahay meesha ugu adag
أي أكما حدقتين خوارجتو إن قربنا لغسيو أو عيدن كيو مامل قبليات كابا حوق معنا وحي كران كيداها الدولدو أي كسيسان كعوصنا يا دمان شعب وينها سوماليه ديو بارلمان كيو مدى سوماليه ديو هذه أدوال ما سنة.